dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yeedhay inay garoonka diyaaradaha Ciqaal International ee magaalada Hargeysa ka hor joogsatay diyaarada ambulance oo lagu qaaday muwaadin xanuunsanayay Cabdi Axmed Ismaaciil ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu kaga hadlay dhacdo murugo leh oo kala kulantay garoonka diyaaradaha Hargeysa waxaanu qoraalku dhignaa sidan saaka waxa dowladda Soomaaliya fasaxii hawada u diiday Air Plus lagu qaadi lahaa walaalkay oo dhig madaxa kaga furmay oo u baahday in aad sababaha qalliin loogu sameeyo diyaaradan yar ee ambulance-ka ah hore u yimid jirtay Hargeysa ayaa si bareera hay'addu hor joogsatay inay timaado Hargeysa iyadoo og in xaaladda caafimaad oo degdeg ah loogu baahday imika waxa aanu tacab kale u galnay in jigjiga diyaaradu ka soo degto oo ay halkaas ka qaado waxa la ii sheegay in kiiskan oo kale dhacaan oo aan lagu baraarugsanayn sida daraadeed waxaa loo baahan yahay in burcadan hawadeena sida qaldan u maamulaysa wax laga qabto inta aanay bulshadu dhaawac intan ka badan gaarin geesta kale siyaasi xildhibaan Cismaan Dubbe ayaa dhinkiisa qoraal uu soo qoray ku tilmaamay in arintani tahay mid laga xumaado diyaaradda fasaxa loo diiday inay qaado muwaadin xanuunsanaya waxaanu sheegay in talaabadaasi iyo amarkaasi cidii bixisay aanay kaga hadhayn oo lagu xisaabtami doono sidoo kale xogeyaha cadaaladda xisbiga wadan Yunis Axmed Yunis ayaa isaguna dhinkiisa yiri diyaaradda ambulance-ka ah oo naf bini'aadan ah lagu badbaadinayo in hawada laga celiyay hadii ay jirto waxa ay tilmaamaysaa cadawtinimada ay madaxda Soomaaliya u hayaan shacabka Soomaaliland hadii aan taariikhda caalamka dib u eegno tan oo kale kama dhacdo xataa dowladaha dagaalka ku wada jira sidan oo kale uma wada siyaasadeeyaan diyaaradaha ambulance-ka oo lagu badbaadinayo naf bini'aadana sidoo kalena diyaaradaha ambulance-ku sababta kaliya ay u duulaan waa xaalad degdeg ah oo caafimaad waana ay kala duwan yihiin diyaaradaha ambulance-ka ah iyo kuwa dalxiisku sida daraadeed waxa haboon in dowladda Soomaaliya ay ka waantubdo falalka noocan oo kala Xamse Xayid CBA TV Hargeysa waafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD sahal FC Plus xawaalad tag bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid waafi app kala soo deg App Store ka ama Play Store ka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.